madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagtar oo ku sugan degmada Feerfeer ee dowladdeegaanka Soomaalida isla markaana ku taala xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladdeegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen ay ku jibiyeen isla markaana ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wajiga koowaad ee dagaalka ay soo afjareen isla markaana ay bilaabayaan wajiga labaad ee dagaalka, isagoona sheegay inay aad u adkeynayaan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya, marka waxay u haysataa meel walba ay gasho sida Soomaaliya oo kale, inay dadka gumayn karto, inay kalifi karto in dalalshiisa ay soo farageliyaan, inay diintii culimaadiinkii iyo cid walba sida iyada ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay isku daygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay inay caawa u caddahay ayaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay uga hor yimaadeen howlahana waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad abuurto, laakiin arbushaadii in la soo afjarayo way iska cadday. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mid a dagaalka waa probaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka wuu qooyigu markuu socday garoonka Addisabeeba diyaaraha laga mamnuucay waa la gelayaa baa lahaa, oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaas ka badnayd ba dagaalka socday halka. Marka in waxyaalaha probaganka ee adigu abuuraye meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaay 400 baa la geeyay, meel 500 iyo 500 maaha, kun maaha, 2000 haddii soo geliyaan deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo uu leeyahay. Marka yani wax walbahaar inuu u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna, iyo cabsi waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag, iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wada inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gabagabeynay meelo yar oo waxyaalo ku haray oo dhaawacyo haday jira laga barbaaraya jira. Hawsha marka aan sifeyno aan dhamayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada. Muddooyinkii u dambeeyay xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la leeyahay gobollada Bokool iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Police iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, hase yeeshee waxaa inta badan ka barakacay shacabkii ku dhaqnaa deegaanada ay dagaalka ka dhaceen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.